وحالي الله يا مدن أكان أشدن ويأكلون إنه وحمله هرمود إنه يشتوه هويسو بلد داس يسوه هويسو يدلك أن أسوه هويسو وأغم هاد علينا وأنا دذاليكش ومد الصومالي يدين أسوه هويسو ومد الصومالي يدين كدحيسا ملكية دتك إليهم ملكية دي أماندنا وكوشا غيس إن هذا بلد هير يوروب إيو مرايكان إيو كل إيو كجران إيو سوه إيو أفريكا إيو كب أحسن هذا نقوم هات علينا نكا عم السعود الليراني سيقارها الله أماني مامو الوناقيسة وانكم هات سيهاي شركة دهرمود نوام هات سنتهاي هادان يي إسلقنن قفت وحدد له الرئيس السما يسواسي حتى يي سيحنن هرها أسعطو وحان نقوم هات علينا وحان ببي دل كان قلايا عن بردبات كدعاية سيء وقايب قادتي عن بهو لهي قبطو عن بددك حتى دبد قاري وايش قضي وقبطو فونديشن كيذا عن بكريها ددك كفر ليستسيد كاذا اللو غميرو اي اسبتال افرطي اي سي جامعات افرطي اي سي قناحس افرطي هذا نقوم هاد علينا تكوحا اوه رئيس امانو قف كذا مركز لامتحان ماي توحيد كارلو امتحان ما أني أمان الله ذي الدين كتقان ككواي وحيكو حرنتهاي الصبح واجه الدوبر يقف أذكرت إلهي هالكوب باللعبة يصوع أذكرت إلهي نقصه يهش هذه نقومها تسيه وحبذن ينهايا وحبذن دل كان وح هرمود كهيسو وحان أقباقايا أني هرؤصعد وانا اقام هاد علينا وحواي سيدة دابا واحد دولة قبل هاداي نسك هاداي قبطها رمانتي هرمود وهوريالكي اسكارسين تصومالي رمتي وحي دالكان سو كسو قبطي وحلا قياسي كرماها وحي كسو بلاو داي بربركي دالكا إلا ابتناو صوماليا وحي لاسو قيني سيدة قري قري حافات ديگان باديو قبل ملكستو صومالي كميدا ويقارتي رمتي وحالينا هرمود wax badan ay u qabtay Soomaaliya iyadoo u shaqeynaysa khidmadeeda qaarankeed iyo howlaheeda ka qabsaneysa hadana waxay ku darsatay inay noqoto shirkad u furan qof kasto Soomaali ah dhibaatooyinka ayaan ka dhacay wadankeena qaasatan waxa ku badan fatahadaha waxa ku badan mataqaana guriyaha oo mataqaana dabka kaco runtii marna kuma harin meel kasto oo la joogo hormud waxay sameysay mataqaana nafurid inay dadka la qaybsato iyadoo xaq u leh in ay danaheeda ka qabsato laakiin waxaan aaminsanahay hormud waa horyaalka isgaarsiinta runtii waxay qabatay wax badan waxaan leenahay guul hambalyo waa mudantii runtii waxaan ku gaarteen amaan aaminada ay dadka ida aaminayn waxaad ku gaarteen ummada Soomaaliyeed oo raali ka naqday adeegina runtii inta ay ka badan waxaan aaminsanahay inaad u qalantaan waxaan leenahay in boqolkiiba 75 ay qayb ka qaata dakhliga Soomaaliya soo galo taasna waxay ku mutaasatay in ay shaqo abuur sameysay dhan kasta ah lahayd marka hadii wax barashada tahay caafimaadkii yani beerihi yani kalumeysigi yani sida ilahi dhaqaalihi dabcan adduunka loo gaarsiin laha hadii san iyada imaan lahayn ma suurto gashayn maadaama qadkii iyo wax kasto ma taqaana infrastructure lagu fududeyn karo ama hawada lagu gaarsiin karo way keentay hormud waxa leenahay waa horyaalka isgaarsiinta hormud waana ma taqaana shirkad saaxibka uqaad adigana uqaad dhamaan waa waxa aan wada leenahay runtii waxa leenahay hambal yaalayna hormud iyada maamulkeedu isku duuban waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee aanahay waxaan garabkaaga taaganahay anaga isku duuban guushaas aad gaartay kala umad Soomaaliyeed gaartay adiga kaliya ma tiid waxaan leenahay hor u sii dhaqaaq dadka Soomaaliyeed ayadoo aan wax isgaarsiin adduunyada ay aad ugu yaryeen waliba Afrika oo wadamadooda ay nabadgelyo haystaan ayadoo isgaarsiinta mobile-ka aysan oolin ayay hormuud iyo shirkadii Soomaaliya oo shirkada Olympic la dhigi jiray ka shaqeynayeen Soomaaliya oo mobile keenan casri ah mobile-ka gacanta oo aad ogtahay in aan wadamada East Africa laga haysan xilligaas marka waa u qalantaa hormuud inay hesho jaaysada adduunka ugu sareysa ama maxaa la yiraahdaa international award kaas ay hesho xaq ay u leedahay waana u qalantaa waxaan is leeyahay waa dadka jaaysada bixiyay dad aad uga fiirsaday ahaayeen hormuud inay noqoto waan ku hambalyeynaynaa waana guul u soo yeetay hormuud maahane ama agaasimaha hormuud ama hoggaamiyaha hormuud u soo yeetay waa guul u soo yeetay ummada Soomaaliyeed ilbaxnimadeeda iyo xadaaradeeda iyo ganacsigeeda sida uga horumarsan yahay wadamadan badan oo maanta nabad dhaysta hormuud way guuleysatay guusheedana waa guul Soomaaliyeed waanay u qalantaa
ما أهان إلا عدان لسحقرين دتك الصوماليات إسقارسين تمال إيسان كجارين بيك جارين حلق إي في سي للسمية ما بل مرة حتى وضم أنت بدر ملاهين ساس دراد ديت هرمود وقلم طائرش جاي سياس دذالك أي متأسطي يبلش هذا أي أد ولا دقنتي وناج أي سمية ستقف كست وناج أو سمية أيوه هرمركو جارا waxa amsina hay hormood maanta ee hormarka dheer ee gaartay ee dadaalkeeda in ay ayada dadaal badan ay sameysay iyo aaminaad la aaminay bulshadii aad ay u soo dhaweysay amsina ee Soomaaliya walaa guul weyn u soo hoysay ee farxadna macnaha ee aadna u farxeen dadka Soomaaliyeed ee waa mid hadda aniga maanta i keentay inaan shucuurteeda aan u mahad celiyo ee hormood hormarka fiican ee gaartay aan ugu mahad celinaya waxa urjeynaya qeyr inta nin kasi badan inay macnaha ay kasi gaarto caalamka oo dhan maadaama ay qabsatay Soomaaliyana ay aad u heysato ee inta inka badan u sii rajeynaya inay gaarto hormuud tilaabooyin badan ay qaaday ee caawinaada dadka masaakiinta oo kale iyo waxyaabo badan ay dadka caawisa Soomaa dhibaatooyada badan ah boqolkiiba boqol waa aragtay markay dabka uu dhaco markay dhibaatooyin baahiyo ay dhacaan markii abaare ay dhacaan aad ay dadku ugu gurmataa waxaan aaminsanahay inay sadaqada ay baxsanaysan ee guusha ay ku sii gaartay ee dadka Soomaaliyeed ay caawinaysay haddana waxaan kula sii dardaarmayaa inay sidoo kale guul dheer ay sii gaaraan guushan guul ka badanaa ka filaneynaa.